hees alayaab leh annagoo maanta joognaa tilistoonka lagu raaxaysto reer usraan ya salaam reer usraan marka waa bibitadii sahrayar sahra dawo ya salaam iyadoo internetka godayaad ka daawan doontaan cajaladan waa usoo dhowow dad waxaa wacaano uguna wanaag badan qofka wanadaadiyo dhedhedhedhem wax ku qaata hadalkee anaa ku waramaye weedhayda maqaalo wadnahaagu iyuu nixin naxariisna waliga kala wareego warabaha ku cunaya wehel kuma noqone qofka lama wajiila alla dhigaani wacaado jacayl aan lagula wadin waktigaagayo lumi jacayl aan lagula wadin waktigaagayo lumin wayaha dunkiyo taariikh mogtahay ammaanadan cirkaan aad arkaysiiyo dhulka ka ooyo adkaysan waaye adiguna naf idilbaad ogada ku qaado adhaxdaxda saxte balilaali balbal balilaali ajasha akhira dhibi weeyo kamaayad baxaysiide ma ogtahay haweenkiyo hablaha aynigaaga asagaaga oo badan ayumbuu ayaanqowdha ma ogtahay haweenkiyo hablaha aynigaaga asagaaga oo badan ayumbuu ayaanqowdha buurkayga gabadhyahay rabbi kugu abuurood keli igu ahaate balilaali balbal balilaali ajasha aakhira dhibi weeyo kamaayad baxaysiide ma ogtahay aaniyo aadi axdiiba u dhexeeye ma ogtahay midkeeni cid lahay dhige macawaan diba kala yaray mise waan cilaala cila ciir siiraan ka cabaadaye allahayo cidiibix dariraram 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 martidaadan codayn cawa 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 aadan soorayn caraf wahalkiise wala sii carabsha inkastoo ayuntiyo caruurtaad ka fududdahay kolley kuma canaadeen aku kuma idhaade yalla calcalyada biyaha ceebaalayay calcalyada biyaha ceedaalanay cid bitaan lahaa sow cariis ma marin imisaan cudooney cawshayo fooraha sida ruux curyaana cutubay daraadaa